lix ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ahna xildhibaanadii ugu codka badnaa golaha deegaanka degmada Burco shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay si weyn u dhaliileen habka xisbiga Kulmiye oo loola hawlgalayo iyagoo sheegay in xisbigii ay ka soo baxeen ee Kulmiye codkii ugu badnaana uu ka helay goortu ururka ahaa waxba laga weydiin waayay taladiisii waxaana intaa ku dareen in iyaga iyo xildhibaanada maqan ee isku fikirka yihiin dib ay u soo tashan doonaan diqaabkan imikaanu uu socdaa waan dhaliilaynaa waayo xisbiga la jeclaa naga haysa isagoo urura ayaanu tartannay oo aan ka tartannay annagoo musharaxiina waanu soo baxnay waxaan isleeyay malaha annaga ka dhignay xisbi codkii ugu badnaa ee Kulmiye halgobolka intu dheer buu ahaa raggii ugu codka badnaa dalkan Soomaalilan ayaa fadhiya lix xildhibaan maanu waa Kulmiyaha iyo naga maqanba markay sidaa tahay waxaanu filaynay inaan uun mudannahay in wax nalaga weydiiyo xisbiga waxaanu filaynay inaanu doorka aan leenahay aanu qaadano waxaanu arkaynaa in la baal maray qaabkii wada shaqaynayd argiisa waxaa ka socda shirar ee xisbiga taya hadday tahay diiwaangelintaba waxaad moodaa in magaalada Burco loo raray argiisa oo shirar qabanayaan oo hoggaankii ay la shirayaan annagoo xildhibaanadii xisbigana aan waxba nalaga weydiinayn waxtana aan nala weydiinayn runtii aad iyo aad baan u dhaliilaynaa u wado in loo galo kuma qanacsanin baanu leenahay waxaanu dhaliilaynaa ragga habeen walba Hargeysa isku haysta ee forumka cusub sameynaya ayaanu dhaliilaynaa waxaanu leenahay ka digtoonaada haddii talada la isku soo gaadh waayo nin walba wuu tashanayaa anigu waxaan ahay xildhibaankii heer qaran iyo heer degmo ugu codka badnaa Soomaaliland waxaan leeyahay nimaan la soo dooran deegaankayga ka talin maayo deegaankayga waxaan aan ugu baaqayaa gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada Burco inay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan 8da bisha waxaan la siibdaraa in nimkaan u maqlayno in forum la sameeyay oo gadaarkiisa isku haystaabinkii taas la raadi ka noqon mayno xisbiga la jeclaa gashay waa kii aanu codkayga iyo nafteeda iyo maalkayga u horay in badan aan ugu soo jiray walgibaynu asaasiisi aan lahayn nagala suurtooda xisbigii aan lagu taatacbayday in maanta uun dhowe arkaysa laga sheekeeyo burcaan lagu sameynaya form burcaana ma istaasho mana geydo adaga waxaan leenahay xisbiga annagaa wakiil waa xaqaan joogna annagoo matalla annagaa codkiisii meeshii la galanayna kaarkiisii meeshii la geynayna la galanayna meeshii laga soo qaadanayna galanayna dad reer Hargeysa u dhashay ama Hargeysa jooga oo burcana waxba ka ogeyni oo qabo jooga in hawshii u tabaxaydan yihiin haddii tuwo tahayna aad tuwo garan maayaan haddii xaafad tahayna xaafad garan maayaan waxaan leenahay xisbigan laxjaabada baan kaga naga gashay kulheel kumeela ka gashay naga qoran maaha xisbigan u dhexgala daaco waa laga fiican yahay wax maanta ma sheeleen maaha waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool Burco haddii degmada tahay degmada gobolka tahayba inay u diyaar garoobaan kaad qaadashadii oo bilaabmaysa 8da bisha caawa waxaanu halkan shir jaraa'id ugu qabannay annagoo ah lix xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ahna xubnihii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye shacabka reer Burco marka u horeysa muwaadin waa inaad qaadataa kaarka codbixinta xuquuq baad leedahay in lagu doorto iyo inaad wax doorato waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaaban muwaadiniintu waa inay qaataan kaarka cid gaarana ka yeeli mayno in ay soo xambaartaan iyagoo matalaya degmadii oo matalaya oo leh waxaanu nahay forum waxaanu leenahay bulshadii deegaanka annagaa u joogna annagaa u shaqaynayna annagaa matalla guddida doonaysa inay matara habaabiso ololaha xisbiga xisbigu waa xisbi xaakimkii weeye waa raggii kala soo baxay ururnimada ragga halkan fadhiya weliba doorka muhiimka ka qaatay waxaanu leenahay hogaamiyaha xisbiga mudane hogaamiye waa inaad muujisaa awooddaada iyo kartidaada rag aan uba dhalan Burco oo aan garanaynin Burco
وحفلات قرنينين وانتولوي كذا قرنينين أيها الرجال كشرايا أوسكوها يستا أوله النجا هوش برعنا العرسارية وبرع محافل الرجال كم إذا بين نقطي ورميان عاصمة كهين كياهين ورميان هين مجال ذي لقى دورتي إن مدعوين أحمد سيلايو وحنو لنا هاي وحنا لقى ويدين وأنا النجا نلقى دبينين إنه أنا حدا يكوب كاتشيب دون حسبكم وحنو قدي إن حسبك يرجع سكويستا مجال ذا هركيسا والرجع دي متيدينه هركيسيس كتشوق ما هذا علي قدر ستار تي في برعو